Abdirahman Abdishakuro saaxu way muuqdaa isna walaad wax u maleeynaya wa iska abtanada laakiin waa oday madaxweynuhu doonayay war bal dadka kaala wax u sheeg kaala dadka wax u sheego waxa wanaagsan dawladda inoo ku hana qaadi ka dhow u sheeg muddo afartan sano ku dhowbayno dawladnimo tabeynay amaamudkeedna ku jirnay qof walbana ay ku ahayd boog ku taalla maanta oo aynu waxuun dowladnimaa innaguna ay isugu nimi hankeeda iyo hawadeeduna ayna ku jirno maslaxaddeennana ay tahay inaynu wax wax bi'inaya oo aada iyo aada runtii murugadeeda u leh in golihii shacabka aynu muxuu ahaa laga sameeyo wax ummadda soomaaliyeed hankeeda iyo hawadeeda iyo sharafteeda ah iyo maslaxadeeda maaha xildhibaanadu inay wax dhaliilaan oo muxuu ahaa wax toosiyaan oo wax soo bandhigaan waa shay muhiima weyn laakiin wax markaas aan ku jirin oo dhegaha ummadda soomaaliyeed u xun oo runtii aan xaqiiqda ku saalasalayn ma fiicna intaas waa iga arar weyn waxaan marka hore u hambalyaynayaa ciidamada jubbaland ee ka dagaalamay baarsanguuni iyo harboore oo xoreeyey oo cadowga la dagaalamay aada iyo aada baan ugu hambalyaynayaa intii ka dhibaateena allah maxariisa inta kalena allah u boogandhayo waxaan kaloo iyagana ammaanayaa oo iyagana u hambalyaynayaa ciidamada soomaaliyeed ee har iyo habeen difaaca ku jira oo dhulkii soomaaliyeed iyo dadka la haysta oo soomaaliyeed xoraynta ugu jira iyagana waa ammaanayaa intaa haddaan ka gudbo dagaal beeleedyadan maahan runtii muxuu ahaa dagaal lama oran karo khilaafaad iyo iskahorimaad baa la oran karaa waayo dagaalku ujeeddo markuu leeyahay oo macno samaynayo oo qofka dhimanaya waxa uu ku dhimanayo og yahay baa dagaal la oran karaa khilaafaadkaasi meelo badan buu ka jiraa galmudug buu ka jiraa koonfur galbeed buu ka jiraa haddii ilaah idankeeda leeyahay jubbaland buu ka jiraa dhammaanna wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasaaradaha dowlad goboleedyadu wixii kaga aadanaa oo tabartooda ah waa qabanayeen haddana way hayaan runtii goobo badan baa la tegey oo mudug meelo badan baa wasaaradda arrimaha gudaha iyo muxuu ahaa iyo wasaaradda dowlad goboleedka iskaashanaya ka howlgaleen buur xakaba ka howlgaleen luuq waa tageen haddaba waa la jiraa soomaaliduna weligeed bay ceelka iyo cashinta iyo isku dagaalami jirnay oo khilaafaadkaas iska jiri jiray waana jiraya inta qof soomaaliyeed meel madana ama munaasabad saastan oo kalena colaad uu ka warinayo ama wuxuunu ka sheegayana ma lagama badbaadayo meeshaan waxay ahayd golahan toosin iyo tilmaan qarankaana wax tari ka dhah ummadda soomaaliyeedna nabad iyo jawi wanaagsan u soo jeedin ka dhah in lagaga hadlo marka xildhibaano wixiina la gudboon oo ina qabato abaarteenna waa garanaynaa marka taa ila waxeeye weyn wasaaraddu iyo wasaaradaha dowlad goboleedyeedkuwa howlahaas waana ku jiraan waana muxuu ahaa waana ku howlan yihiin wixii la qaban karo oo ummadda soomaaliyeed dan ahaa in la qabto ama dowlad goboleed ha noqoto ama dowladda dhexe ha noqoteena waa waajib tabarteen waa ordaynaa tabarteen waa ordaynaa in waxaasu dhammaadaanna waa jecelnahay laakiin soomaali kama dhammaanayso dee dabkeedu meel kasta waa laga shadayaa taas waa taasoo intaasaan kaga baxayaa tan hubka hubkoorka waxaa jira wasiirkii amniga baa jira halkaas iyo wafuud la socota hubkaasna qofba suu rabo ha u maqlo hubkaasu
مدو وحو إلا بالي يري ميلاها السكاء وقرح إير يدي ده كبعدنا محوها ضد قنع سطا وهبك وضن كاني ميلك سوا كسو قلا حلوه كسو قلا إذك ساهي سطا وإيا إلا ما أنت وحلا يسكو إيدي يو أما قفل وإيدي يو ما بحنو وشيء ميلك استيالوي أنت أسنا إنو كسو محوها غلمي نما غرغيس بوخين لما عرف waa hadda beelaha keenaya fudurkoodana waa waxa hubkaas halkaas uu la dawladdu waa maqashay dawladda haday maqashayna hubka waa ka hor tagtay daana ku soo gaadhay ilaahay ha u naxariisto wixii ku dhintay oo muxuu aha ama shacab aha ama hadii ilaahay dalkeeda leeyahay ciidamo rabay inay gacanta hubka gacantooda soo galiyaan inta waa ilaahay ha u naxariisto haddana waa la jiraa riboorkeedana waa la keenayaa iyo hubkaasu meeshu la siduu uga yimid haddii ilaahay dankeeda leeyahay iyo sifooyinku sida u dhaceen marka meel wax laga sii shido ama wax laga doon doono maahan hankeenna dowladnimo haddii aynu rabno inuu horay u socdo tilmaamo iyo talaa loo baahan yahay anigoo baarlamaanka aan warkiisa muxuu ahaa diciidsanayn oo ay tahay la xisaabta inuu leeyahay haddana toosin iyo tilmaam basatifa oo shacabka soomaaliyeed lagahooda u fiican dowladnimadana hagaysa baa la rabaa innagoo dowladnimada wada leh innagoo xildhibaano islaa ah xilkaa rabna aan ku kala magacaabnaano shalay anugu halkan baan idinla fadhiyey haddana waa idinla fadhiyaa wasaaraddana waa fadhiyaa waxaynu isku leenahay talo xildhibaanadu aniga waa ii yimaadaan inta badan waa ii timaadaan يا ما انت بدر وايت ما دا مركا ترى ان دقيسا او دلكنا مصالح او اينو واخ كو هوغان كرنو واخنا كو ودي كرنو خلبانا وا سولان ما نو اريغا وايغا انت وايغا ترى او اينو ميل او اينو نا وا جوغا هدا وخي انا دقي كرا با اينو هاغاكسن وخي انا دبي كرا او مخو اها ان نو فيينينا ما فينا دولت نمدو نكبينا يا وانين تو قش فرح الله قلي دركي سمري يلوي مركا اي نمحوها نول بمحوها دولت نمدو المدي فيم تيدي هكا شر تيدي ودبو بس كيدي اي نمحو جنو مركا انت اسان لي هاي ادي ادوا الله سنتين عبد السلام عبد الرحمن عبد الشكور ساكو ويمو قضايسنا اولاد وحهم ولينيا واسكاب ترد لكن ما هو يوم ذهب وين الدولة يعني وربنا ذكر كان الحمشة كان ذكر الحمشة ذا وحنا نكسر الدولة دي دولة دي نكون حنا قاعد كده وشيء